iyadoo waqtigana ay ku beegan tahay waqtiga qaboobaha ee sannad walba ay dhaxantu dhacdo xilliyada ay ku beegan tahay bisha 20-aad ee sannad kasta, ayaa waxaa toddobaadkani u dambeeyey degmooyinka gobolka Gabiil ay ka dhacday dhaxan aad u qabow, taasi oo saameyn taban ku yeelatay dadka saboolka ay aan lahayn guryo adag oo ay dhaxanta kaga gabadaan, isla markaasina gala buulal yaryar oo ay shiraac ku dahaadheen. Haddaba iyadoo taasi jirto, ayaa laga deerinayaa dhaxanta iyo qabowga ka jira magaalooyinka Gabiil iyo Wajaale oo saameeyey dadka danyarta ah ee ku dhaqan. Gudoomiyaha degmada Toog Wajaale Xaashim Maxamuud Cabdi oo telefishinka caalamiga ahoon Cable TV wax ka weydiiyey arrintani ayaa waxa uu ku jawaabay: waa ruuxa la idin siiyey wax ka baxeeda ummaddiina aad dayartaa ee dhaxantu hayso waa la idinku eegaya. Qof kasta oo hanti haya waa lagu itixaamaya, ka faqiirka faqiirnimada lagu itixaamaya, ka tijaalka hantidaa la siiyey bal inuu wax ka bixiyo ayaa lagu itixaamaya. Itixaam baad ku jirtiin haddaad tijaartiina ummaddiina u gargaaran oo wax siiyan oran lahay. Kolay dee awooddeeda haddii la helo magaaladu waxay baan tahay tallaab imaahay arrituurka laftiisa wax weyn qabanaya. Sharigii hore magaalada dibigeeda waxarada intaan ka qaadnay ayaanu gadna caradii cadeen, taasi ayaa magaalada loogu dhex maraa. Berigii hore magaalada tali lamaba dhex mari karin intaan caradii madowada maqalnaan ka qaado, waayo baabuurku barkadu ma dhex geli jiray iminka. Laakiin carada cad meeshii la dhigo biyuu hawo ku da-aanay baabuur soo mari karta. Saa daraaddeed waxay ugu dadaalatay in arrituur la dhigo oo sidoo kale waxa iyaguna baaq u diray maalin adag ba ahayd, maalin adag adag kaa saboolkiina wuu naga daran yahay, wuu naga daran yahay, kaloo baahan yahay bustayaalin la siiyo oo la gacan qabto oo wax la siiyo. Dadkuna waxay dareemayeen iyadoo biyaha ina aad ay u fadhiisteen, taasi wadato hoosmare la yidhaa hoosmari wadatay waagaa ugu beriyey socota dadkii danyartii ee aan haysan guryo ay galaan, yacni nolol xun bay ku jiraan. Wax wax u qabtay u baahan yihiin iyo macaawin wallaahi maaha weligaa imay soo marin aniga tan maan arag dabayl iyo qabow wada socda. Dadka saboolka ah ee ku dhaqan magaalada Wajaale iyo magaalada Gabiilay ayaan haddaan gurmad degdeg ah oo hudhaxanta ay ka huwadaan aan lala soo gaarin ay saameyn adag ku yeelanaysaa qabowga ka jira gobolkaasi. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Hoon Cable TV, gobolka Gabiilay.